الغضب في الشرع هذا ربا بالشرع وحقوه الرئيب بيها بيها بحيث لو ريت يعني لو مغلق مساعدكم حيها يا نوي إن شاء الله تعالى والله أكد دونا مركي سيراي يحبلوه تهيستي أيانو مالين تقنى يجي ديبلو سكديسة بيبب واوين وهدي أفر قفصة ونحق قفصة أي نحق قلي سبب كيف أفر قفصة أربيع صومر يحوي وين أباري من عدو ماشي تقوي بارو كل لي محاضر مالين يسا وقت ما هكي سوى قاليا سنة كدن بأول كيس وقت كل ماري أمي يحبلوه بمكاي سيراي إما كلا واحد لك أيان الله رمي حفظها من اللي بتقول يقول لي بابا رجلني الهي هي نوسو جارسي أنا كيس أنا ونو كيس دي نكي وسو إذا هيك نك بخير كا أي ولا أنا جاي ما هورن شري سيو كلا تاجر هاي الله هي نو كانوا أنا واحد لو جد بيا عافمات عافمات كنا نختار كنا وين maalintii aan wadanka soo galay way noogay sidoo ahaa waxa lagu bilaabay irbada lagu tolaayo soo iibso cudbiga laga mariyo dhiigga soo iibso angaroofyada gacanta la geliyo soo iibso weli sidii baa loo iibsada ilaa maalinka maanta waxaan leeyahay isbitaalka qofka soo gala ha arko inuu muwaadin isbitaalkiisii soo galay dowladdiisu lahayd inuu yahay hal arko oo waxa laga bedelo sidii ay markii soo galay ee aan waxba oolin wadanku waxa laga bedelo aan dawade stoorway oo aqalkeena gudiisu leeyahay ayaa ilaa saqaf buuxa badalkoodana awma la ino siiya saqafka dhexan ninka xumadooda farbasiga uga soo yiba layna isma qabato markay dacana waa soo daadiyaa iyadoo lagu bayaan dhaqaaqa oo dawadu dhacday waxaan leeyahay dadka dawada loo keenay hal la siiyo bilaashna ha looga dhigo hana la gaaro caalamku halka uu gaaray tallaabooyinka aynu xafiisada kale iyo wasaaradaha kale qaadeen ha qaado cusbitaalka weynina inta mashiin la keenay inta alaab keliya safaysa la keenay alaabtii caalamku lahaa oo dhigo waa la keenay ha loogu shaqeeyo dadka oo dadka muwaadiniinta aad ducafada maalin wasabid baa iyo yiri gabadh way umushay waa umurkeed weyday waa la jeexaya $500 baa la yirikeen aw combo waa nifo wanaagsan waxaan ku yidhi warinamada yaryada iska hamoodeen caanteen haysan dee ila qaybsa baan ku yidhi oo barkaaga bixi waa yahay barkaaga kee waa weeye dalka dhakhtarkeena weyn caafimaadka kale iyo meelaha kale iyo dhakhaatiirtu waa wanaagsan yihiin war caafimaadka dhakhtarka weyn hal laga dhigo dhakhtar dowladeed waa ka baxay intaasaan ku soo gabayo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.